مناسبة تنو هيد مد هنان كده دعتان سهر سر آلو سو أجاسمي هلوون حسي مالنتها الناس نوتين تأو جودهم بس سنة كسته لقى حسوا سومالي لان يو الدمض عالم كا كود بيشة سديدات إلا تضبطها بيشة سديدات أي نهد ين كتشرنا وحناها مناسبة دني سوق من قابي وسو أجاسمي معمولها حنا نده هدق مد الشيخ محمد شام عابي وحنا كسر قيب قليه مناسبة تني ما يركحين كدق مد الشيخ محمد فارح أحمد يشدوها وسارد عافمات كي دق مد الشيخ مدح وعي جرنتها وسارد عافمات كي دق مد الشيخ فاطمة عبد الرحمن يلما ما بشقالها كهول قلا حنان ذا دق مد الشيخ يسدوا كله هو يوين مسؤولين تي كسوق قيب قلي مناسبة دنيا أي وحى أي تلمامين كي أمول أي سينا إلى أي وحور نب يو مشقة أي مرتين هضبة وحمله وفصاله 30 شهرا إلهي سبحانه وتعالى وحوري إلمها الناس نوتين تيسا يأور كسيد كيسوبا وحا يسكن نقانيا المددها هو يدو لباتها كترتي صدن بلاد قيمها إمارين تنلاذا هاي كودا إلا تدوبادا ويقاقو هرية بشا سيدياد الدون كودا وحا لقفو سا قيمها إلاذا هاي ناس نوتين تو إن سومال لانا وحي كميت هاي ميالها وحويان آد كلاقو حسو sababta loo xusiyana waxay tahay in bulshada lagu baraarujiyo qiimaha ay leedahay naasnuujinta xarunteena wiigiiba waxaynu ka qabanaa laa maalmood waxaynu ka hadalnaa naasnuujinta laakiin maanta waxaanu ka doorbidnay si wacyi gelinta aanu kor u sii qaadno iyo qiimaha ay naasnuujintu leedahay in aanu isu keen yarno wacyi gelinta balaaran marka waxa weeyaan in ilmaha naaska la siiyo iyo ilmaha aan la siinin waxa weeyaan xagga nafaqada iyo xagga maskaxda iyo dhan walba ismid ma noqonayaan naasnuujintana waxa weeyaan mid laga mideysan yahay diiniyan iyo maadiyanba marka waxa weeyaan bulshada waxan markasta ku baraarujinaya in ay kor u qaadaan qiimaha ay leedahay naasnuujintu ilmaha 2 sano weel nuujiya sida ay diinteena islaamkuba ay sheegtay 6 bilood ee ugu horeeyana waxa muhiima inaan ilmaha caanaha naaska aan waxba lagu darin sababtoo ilaahay baa halka ugu dhameyska tiray in haduu biyo u baahan yahay iyo nafaqooyin kasta u baahan yahay marka hooyinka waxaanu si aad ugu baraarujinaynaa in ay ilmaha nuujiyaan 2 sano 6 bilood ee ugu horeysana aanay waxba ugu darin ee ay naasu kaliya siiyaan dhammaan halkan isugu yimi maanta hadii ilaahay yiraahdo waxaan ka hadlaynay sidii qoliyigu horeeyay ay ka hadlayeen maxay ahaytay naasnuujinta oo ay tahay 7-aadkii naasnuujinta bisha 8-aad ugu horeeyay oo dhammaan caalamka oo dhan laga wada xusayo hadii ilaahay yiraahdo maxay ahaytay halkan waxaynu ka sheegaynaa un faa'iidooyinka idinku awalba aqoonteeda dee hore u hayay idinku ooyoon yihiin oo idan kolay maxay ahaytay ugaba maxay ahaytay aqoon badan tihiin badee maxay ahaytay faa'iidada uu leeyahay naasnuujintu haddana waynu isku baraarujinaynaa in naasnuujintu ilmaha muhiim u tahay siyo maxay ahaytay 6 bilood oo horeeya inaan ilmaha waxba loogu darin oo naasko kariya la siiyo faa'iidadiisana maxay ahaytay ay wax badan qolada igu horeysa haday diiniyan tahay iyo haday sida kale tahayba ay ka hadleen inuu ku soo koobaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum magacaygu waa Hibaq Salaamaan Xasan waxaan ahay madaxa wacyigelinta ee MCH-ka maanta markayna halkan waxaan isugu nimi wacyigelineyni maalinlaha ahaa laakiin maanta waxay noo dheer inaynu u dabaaldegayno maalinkii naasnuujinta ama wiigii naasnuujinta oo ah maalinta naasnuujinta ee lagu xusayay MCH-ka degmada gudoomiyaha xigeenka degmada gudoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose maamulaha xanaanada mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka shaqaalaha xanaanada dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad waxaan iyo mar saddexaadba leenahay ku boorinaynaa maalin wacan inay tahay oo ay tahay xuska maalinta naasnuujinta oo maanta lagu xusayo xanaanada degmada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkeeda iyo sida wanaagsan uga soo qayb gasheen waana ku mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray kana hadlay maalinta ay leedahay maalinta naasnuujinta iyo qiimaha ay u xambaarsan tahay guud ahaanba bulshada bulshooyinka reer Soomaaliland maayir kuxigeenka degmada Sheekh Mudane Maxamed Faarax Axmed waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ay muhiimka u tahay naasnuujinta waxaa ka mid ah
ee Xuseen dhaqaatiirtii ka horeysay waan soo yara guud marayaaye koow in uu had iyo jeer ka caafimaad badan yahay ka karti badan yahay ilmaha noolnaas nuujiya waa qodob muhiim ah in badan baynu aragnay soo quraanka waramaya in badan baynu aragnay iyadoo laga waramayo majaajiradaha lagu soo bandhigo had iyo jeer caafimaadko kale si fiican bay uga waramayaan waxa ka mid oo kale iyo waxyaabaha aynu ka faa'iidnay jacaylka waalidka iyo ilmaha u dhexeeya inuu kow ka yahay isagu naas nuujinta waa qodob aad iyo aad u muhiim ah runtii macquulana waayo waqtigay wada qaadanayaan waalidka iyo ilmaha markay wada qaataan waqti ku filan oo naas nuujin sameeyaan oo ay isu soo dhawaadaan waxaynu arkaynaa halkaa jacayl badan baa ka asaasmaya runtiina waalidka iyo ilmahaba waxtar buu barito u taraya waxaa ka mid oo runtii oo kale in la ogaaday iyada lafteedu in ilmaha naas nuujinta dhammaysta uu xagga lafaha uu isaguna ka caafimaad badan yahay ilmaha aan naas nuujinta loo samayn waxyaabaha ka mid ah ee lagu xusay waxaa ka mid ah inaanu had iyo jeer yeelan waxyaabaha loo yaqaano lafaha xanuunada ku dhaco kale aanu yeelan rikatiska ama lafaqalooco kale aanu yeelan iyo waxyaabaha la mid a jecelahay aad iyo aad bayn dhammaantiin ugu mahadcelinaynaa halkaa ka sii wada leenahay kolle waa bacad oo waalid badan baa bacadka fadhiya intaasaynu ku soo koobaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cabdikariim ciise cabdullaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika